Hello, hello. Come on, Ruwayd. The Kale mesh bro, I'm not a bro. Bro, I can't know. I can't understand the bottom load the same. And I can't for the way restaurant. What kind of restaurant can you get with us for the song? How can I say for the song? Kugal fiicale ee biisa lagu sameeyaa waxa lagu sameeyaa adoo birishki buraa hoostiisa way birishka u dhoodin sabaha birishka u dhooyin birishki chinese ku dhisay chinese ku dhisay waqtigii hore ayuu restaurantiga u dhooyahay cafe u leeyahay biis u leeyahay cuntooy kala nooc nooc ah oo tayo leh baa lagu hayaa wallahi billahi tolahay restaurantiga waxa iska dhigay la saacadood la socdaya meel baabuurta lagu maydhu leeyahay meel baabuurka lagu shubtu leeyahay shawaarmay sameeyaan waxay sameeyaan biise meel dulay leeyahay hawadaad ka qaaday kadib waxay leeyihin meel xitaa aroosyada lagu dhigto oo qofkii rabay inuu aroos kadee uu dhigto oo kasoo qayb galo marka waxa weeye meel aad u qurux badan cuntooyinkoodii haddaan tustuso cuntooyin tayo leh weeyaan halkan waxa weeye shawaarmaha ma tustusa kale tii cuntooy aad u fara badan bay keen ay hayaan marka tii waa ka soo qayb gashaan oo meel aad u qurux badan waa tii aad macaan oo aad u qurux badan aad u qurux badan halka maan ka baxo xayisiska hoteelka garden dabar uu leeyahay meel weyn oo beeraha uu leeyahay meel aad u qurux badan haddii aad tusaa hoteelka waa kaas dalayradana buraya hadal daniyo kaliya hadal mayne hay salaad da salaad waxa la xishaanaysa tii si raxay si u dhaxay raxay si wuxu xishooda warda waa khaas ilaa ma ku dhaartay biskudki cappuccino-di yaa kaso qayb gala hoteelkan aad u qurux badan yahay biisina da waxa aw kan dalbaday anigu markaan ku dhawayn ka marka burco maartay way looshahay laakiin burco de airport ma haysano oo dadka markay soo baxayaan kaliya dilaya kaliya go'ayo fuk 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 ayaa waxa laga imanaya Hargeysa dadka waaweyn waliba retire ka oo aro kale oo retire ah dibaatay ku tahay de gaariyaasha ay soo raacayaan marka madaxweynaha ka cusayna inuu airport ku burco naga dhiso oo de waa tan imika lacagti xabar la isu qaybinayo $2 million sida deyn la inaga la seelo 2 milyan ee bar inkastoo de faisal been bedel yahay oo iska leeyahay 2 milyan baa loo qaaday Soomaaliland isagu lacag de boorsadiisa lacag u raadsaday laakiin de waxaan ka codsanaynaa dawladda Soomaaliland airbodada waxaan ka codsanaynaa umada Soomaaliland nin rabay inuu xilibaan noqdo yar tol ku yiman tol madaxweyne waxaad naga ilaalisaa nin tol ku yimi waa qabyaaladda dimataas dalka Soomaaliland dik weyn xitaa laas caanood ka yimaada xilibaanka ah meesha dowladba ka yimaada waa aragtay in diib muraad ka dhigeen reer laas caanood soo arkaan burco in diib muraad ka dhigeen waa adalo adal rasuul maraga waxa weeye aad bir raabtiga u mahadsan yihiin waxay la sheegay reer Soomaaliland waa inay dalka laga shaqeeyaa buu baahan yahay maayirada la dalban doono dalka loo dalbanaya qabiil waar ay ku yiman waa inay ku yimaadaan xarfad iyo wax aqoonsi iyo wax aqoon inuu leeyahay qabiil nin ay ugu yimi ma rabno inay muraad yahay noogu dambeeya in qabiil ku yimi dalka Soomaaliland wallahi billahi uga dhaw dadku hadii doonayaan jawaabahana soo gala walaalayaal haddii cid ku jirto waa maran yahay baba halka to edeba kuma jirto nobody edeba ma degana edeba kuma jirto marka qofkii rabay inuu kasoo jawaabo soo gala jawaabaha cidoo kuma jirto marka walaalayaal soo gala jawaabta waa in siinaya halka waxa saaran qolofta diinka war qolofta diinka waxa uu ka yimid xabarkuu laga yibinayaba diinkani edo diinkani maa qolofta diinka oo diinka la cunaan maleynaya anyway أسعد ورا دوت بغات ما حد عاي ما حد دعاي كان قبل قبل ما حد الى يروح روح دم باتهاي يا ماما الى يروح روح دم باتهاي تيم حد ما حد لعب سطا ليه ما عصب
هوريك كد مجيء إيش الشيء اللي هاي هوريك كد حياة سين اللي هاي وتوي كد سبعي سال رسوم شكايات فريدة كبتشيرن ما ده حمار ده كده كبتشيرن كتشيرن يا حرارة ده وإيش كعاد ده ده كا قيمة ده غير مني يا بونس هذا وشك إن ده كتشيرن هذي أنا هين هاي وشك ده وشك هاي ده تاعك وحمل هاي أوي ده وفاء مغلى يا نرت هذا غير مني يا بونس هاي بعده له ليا هاي كتشيرن هذي هاي هوريك وشك هرب كويالو هلا يا بيس هاد عن كافي هاوس وكويالا هاز برو ستيشن Anyway, waxaan u wiilka dhalinyarada aad baad mahadsan tahay. Aad baan ku soo wiilka aad u quruxda badan leh ee magaalada Burco jooga, Burco tahay sabaha. Anigu? Haa. Asxaabta horta ilaa maalin kale isbarna jacla. Haye. Wiilka waa reer Asxaarood, Burco reer Asxaar, anigu bari laan baan mahay badde. Bari laan baan. Haa, bari laan baan rahay. Haa, ila kale waa reer Bariya, bari laan baan rahay. Soomaalida cusub yaan. Welcome to our land, Soomaalida cusubna. waka madaxweynaha waxaan sheegnaa airportada inuu hagaajiyo ilaa saacadood ilaa ciir gaabo wala mid kale oo ku sheegay kaafiga gibeeyo oo walba soo wada mid kale oo ku sheegay ay gaariga gan mart ay marla saacadood soo tis burweera ka hayna labadooda ka hayda we have to drive la saacadood مدة سومالي لان وين مدة تمادة وين عد ولا بتمادة بده وين ولا يبى دم بدل كان وهذا عاد غرح بدل عاد في عاد وطياله دليلة عاد غرح بدل بركان عاد ضدي دليلة كان هويو دليلة سفر سهويو دليلة عاد غرح بدل وين شوك تاع وانا كا يا وانا كا بري لان يا رب ضيع بري يا رب ضيع وكا أدي أسود وين ذي؟ كسود وين هوديلكا؟ كسود وين هوديلكا؟ أنا قوم مرتبان كنا هاي. أديك في عن. شقالها كوها بولديكي. صح. يا. صح. واحد استون يقولي ماش. صح. كانت الحيس كوها الحيس وعن. أدي أدي كوها مريخي بده كوها مريخي بده. ماش ها هوديلكا وكم؟ وكم باس هوديلكا نكيس كلها. ملا هاي. سقالي. هوديلكا واحد سقالة. سيدنا نقوم مقالة ذا. وكم؟ سيدنا نقوم مقالة. وكم ويش كلها؟ warna ka noqdo bidee ma mumkin ma shaqo tii laakin may ma choochiya ka doho sagale ah hadu hada adaya sax weyn madaw naga baay ha madaw naga baay thanks ha madaw naga baay has hotel has patron has ha hey ha kaso dhawaada waxa ku taala xaafada shacabka burco sax rijkii weena ha hey magaalada burco agagaarkiisa ay ku taala sax waa meel weyn lagu tilmaamayo markii wala aqsa aad iyo aad wiil kasta oo ku badbaaday oo wiil sheeda reer bariga ee burco la saarood reer wogeyo waxa quruxda kala aftigayo digo acaybe digo acay aad iyo aad soo gala waxa uu leeyahay saarood oo qada waraanu tukaraq
لكن كافي انا عبي سواح وي هرقيسا 2 دولار هي حقنا واحد كو قرن كافي وكا كافي 0.75 هي وشكون شنو وان نتي اد بو تشبيه هرقيسا كافيتنا هو 2 دولار هرقيسا هو 4 دولار 2 دولار بحال كو جوغ انا تيغي هذا تيغي سوما 3 دولار يبل ميلها ويا كوبا كلا من الحاتكا كوبا سلام ها سومايلا كان دولار تاو لنا هي انا غير بريا وسومايلانديا waxaan sheegayna meel raaxo leh dibeer hayn waxa qosol Soomaali ahaan waa tawle leh meel raaxo bari baan leeyahay dehayda Soomaali ahaan waa tawle leh qodobada ma jirto wadankeena gaale ee batalka uu ino soo baxaya shudheeladeeda ka soo qayb gala shada Soomaaliyeed ee walaalahaa ah si fiican baad ma fadhida uu leeyahay soo dhawaada airport kuna waa nagu xun yahay waxaan ka xusayna madaxweynaha inuu airport ka naga hagaajiyo walaalayaal airport kuna nagu xun yahay aad buu nagu xun yahay madaxweynaha waxaan ka xusayna airport ka si tayo leh in lagu dhiso oo de iyada oo de anigu walba retire baan ahay yaa wax weey anagoo dhugleey baawt soo baxda marka airport ka laga hagaajiyo si degdeg ah idinkoo mahadsan walaal ma raxid madax ku hagaajin sa kabajinada de demarka ku soo dhawaada dhalkana ee ummada Soomaaliland ma caaw maxayna helay ma saxsaxateen in ma jeedo eh de hudur ka soo qayb gala een weynka assalaamu alaykum wa alaykum assalaam baa leenahay weynka